كوميشنكا دورشوينكا سومالا ياو عيمانتا مقاضي عرقابو كوداري ينهولو دي نادا كشاقين دونا ديوان قلنتا عند حياشا تاسولا فلاي برتماع بيشا تضبا دي سند كانيني كبلا عمي دون تقود همبا قبل خيساناك مراسبة دي دارينتا هلو دي نادا نو كاقب صوتي دوكسيقا حاجة هذا سكندري سكولا مقالا دي عرقابو ايا كهور انتيا اللا دارين هلو دي نادا سي وحما سولين تي كسعدي كوميشنكا دورشوينكا قاركا سومالا هلكا سي هلو دي نادا نو افتي ميان وحا لقو دارين ايو داتنا وايديشن نو بحانا دين waxaan u dhaarmayaa shaqadaasi la idin tabaray inaad si daacad ah u gudanaysaan wax ka dhan ma yani inaad si daacad ah u gudanaysaan oo ilaahay in ku ogyahay oo eedina wax ay xakamayn jiray oo shaqadaasi oo sinana sinana oo qabiyaal lahayn qabiyaal lahayn oo xikmad sinana oo ku dareysan inaa ku dareysan oo wallahi ba wallahi ba oo billahi ba billahi oo wallahi ba waxaan halkii daartaas soo gabagabeeyay saxaafadda la hadlay Cabdiraxmaan Ismaan iyo Saciid Cali Muuse oo ka socday komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxaan hadaladooda ka mid ahaa waxa maanta runtii Ilaahay mahadiisa komishanka doorashooyinka qaranka runtii sharaf waa iy qaranka Soomaaliya lamba iyo dhamaan umada reer Soomaaliya lamba in ay soo gabagabowday tababarkii iyo dhaartii loo sameeyay shaqaalihii gudiga doorashooyinka qaranka u xusheen imtixaan kadib inay noqdaan diiwaan geliyayaasha gobolka Sanaag ee diiwaan gelinta codbixiyayaasha qaranka waxa tababarkaasi maanta u soo gabagabowday 478 qof oo shaqaala ah oo komishanka u shaqeyn doona muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag baad baan ugu faraxsanahay in maanta tababarkii 8da cisha ahaa aanu maanta soo gabagabeynay oo 4tii dambe ee maanta dhamaatay hadda ayaa la dhaariyay oo waxaa dhaariyay xaakino ka socda maxkamadda gobolka oo iyagu soo dhaariyay ardadii inay waajibka iyo shaqada loo igmaday ay sida ahayd ay u gudanayaan welibana waxa commissionku isku dayaya oo xawilaya in marka ay bisha ramadaanka bacdi marka hadii Alla yari la soo noqdo in aanu toobar maalin ama laba ah oo lagu xusuusinayo wixii ay soo barteen iyadana aanu siino waanu rajaynaynaa in taasi dhacdo Abdullahi Xasan Darwish Television ka caalamiga ah ee Kalsan TV Eri Gabo